golaha abwaanada gobolka Tuudheer ayaa shir warbaahineed maanta ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Tuudheer. Waxay ka hadleen cabashooyin muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo yeedhisay mid ka mid ah beelaha dega Soomaaliland, taas oo ku aadan sinaanshaha xuquuqda ibni aadamka iyo sidoo kaleeto saamiga dowladnimo. ayaa waxay abwaanadaasi ku taageereen beeshaasi dhawaaqeeda, iyagoona sidoo kaleeto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi u diray fariimo suugaanaysan, kuwaas oo ku salaysan sinaanshaha ibni aadamka iyo sidoo kaleeto saamiga umadnimo ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Abwaanadani waxay madaxweynaha Soomaaliland u soo jeediyeen in deefta Soomaaliland loo sinaado, waa sidii hadalkooda u dhigana, waxaana ka mid ah hadalladoodii. iyadoo anigoo ah guddoomiyaha golaha abwaanada, intaa kadib maanta shirkayga jiray aynu halka ku qabanayno, aanu nahay abwaanada waxa weeye waa taageero aanu ku taageeraynaa meel ka mid ah beelaha Soomaaliland. Waa beesha madhibaan, beesha madhibaan oo xukuumadda ka tirsatay in aanay waxay xaqa u lahaayeen aanay ka helin. Arrinta aan u diraynaa waa beesha madhibaan, waxa lala qabto, waxa lala eego, oo wixii aynu caalamka iyo xidhiidhkaanu uga baahnayn ma wada haysanno. Dad badan baa wax ka maqan yihiin. Ciddaa waxba hayna, dee wax loo yardhiibo lala yara doono, ilayaguba dadkay ka mid yihiin oo ilaahay baa abuurtay. ayaanu leenahay malaan magaceed daynaan wada maalino wixii ay manfacleed iyo caanaheeda macaan muwaadiniin u sinnaataa macaashkeeda wadaag. Soomaaliland magaceedii ilaa wuu murgayaayo, muran buu gelayaa, muran buu gelayaa. Madax meel ka sarreysa la taabtaa ma jirtee? Haddaan maanta idhaahdo, maanta idhaahdo madhibaan ha la siiyo xaqoodii ka maqnaa, min allaa gubanayso maryaha ololaaya beeshaan. Weliba anigu waan aaminsanay inay dadkii waddankan xuquuqda ku lahaa ahaayeen. Haweenaha waxaan u leenahay markaad cid wareysanaysana qolada guudka wareyso, shirka ha wareysan.